بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونحسن دعوة داود لدي الكيم شوكتان هل كان يوم رقاتي تي في كوسو دوادا برنامج كأن فلان قين تحق تعلم كا يا شقي ما هي قدرة النجم برنامج قابتن هدي الله أود له نقد قاضي بذا أينو كأي قد وحكم ده مع الانتي لبعض أو حريرة أو دقة مع إركاء للابك سنة يعاسمة دقبل كتكرج مقلة قصاره أو قبضنا t b lf oo ku dhawaaqday in ay gacanta ku dhigtay deegaano badan oo ka tirsan gobolka amxaarada iyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan qorshooyinka ku aadan sababta t b lf ay xabad joojin uku dhawaaqday iyada oo dagaalka uu soconayo mar kale daawadel soo dhawaada ahadaad nagu cusubtanagusoo biir fadlan janaal subrib nosr rgamba sidaa unoqoto daawadeeena uga horeeya mahadsanid aynu ku bilowno toban qof ayaa ku geeriyootay maanta oo arbaco ah laba weerar oo dhinaca cirka ah kana dhacay magaalada maqale ee xarunta gobolka tigree ee waqooyiga ethobia sida ay ku warantay wakaalada wararka faransiiska oo soo xiganaysa ila caafimaad labada weerar ayaa yimid kadib markii saddexaad oo weerar lagu qaaday magaalada maqale talaadadii maalin kadib markii jabhadda xoreynta tigree-ga ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay xabad joojin iyo sidoo kale inay aqbasho geeddisocodka nabadeed oo ay la gasho adis ababa uuna hogaaminaya midooda afrika kbirumka breselasa oo ah sargaal ka tirsan isbitaalka idar river ee maqale ayaa sheegay in laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameydsadeen markii labaad laba maalmood gudahoo goob la degan yahay saaka waa berigi waxaana dhimashadu ay ahayd toban qof ilo diblomaasiyadeed ayaa goor sii horeysay aljasiira u xaqiijiyay in dowlada ethoobiya iyo jabhada xoreynta tigreega la qorsheynayay in wadahadlo la isugu keeno hase ahaatee tani waxaay ka dhigan tahay in dagaalka u yahay mid soconaya islamarkaana weli aanu jirin wax xabad joojin ah haba yaraatee geysta kalena warbaahinta t b l f ayaa lagu baahiyey in ciidamada t b l f aysi buuxda ula wareegeen deegaanada kale ah wooke alowa goobyo balaago iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran oo ka tirsan gobolka amxaarada dagaalada dhinacyadan ayaa ah kuwo aada u xoogan isla markaana waxaa lasoo warinaya khasaarooyin kala duwan inuu soo gaaray wixii ka dambeeyay markii t b l f ay ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay xabad joojin waxaa badanayay ama kordhayay weerarada ay dowladda ethoobiya ku qaadeyso gobolka tigreega iyo duqeymaha culus ee lala bartilmaameysanayo goobaha ay u badan yihiin dadka rayidka ah iyadoo khasaarahana maalinba maalinta ka dambeysa cirka iskusii shareerayo ku dhawaaqista jabhadda xoreynta tigreega ee ku aadan sida ay uga go-an tahay xabadjoojin deg deg ah oo habaysan iyo rabitaankeeda ah in ay galaan geediso codnabadeed ayaa axadii waxa ay heshay soo dhaweyn caalami ah iyo sidoo kale mid goboleed iyo shaki aan rasmi ahayn oo gudah ah oo ku saabsan ujeedooyinka jabhadda xoreynta tigreega waxaa kale oo ay albaabada u furtay in la isla dhex maro heerka uu gaarsiisan yahay awooda midooda afrika in ay dhinacyada dagaalamaya isku keento miiska wada hadalkana fariisiiso iyo sidoo kale joojinta iska horimaadyada weli socda ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii dhexdhexaadyaasha caalamiga ah iyo kuwa heer gobolba ay luumiyeen rajadii laga qabay in dhinacyada isku haya waqooyiga ethoobiya lagu soo celiyo miiska wadaxaajoodka kadib markii uu bishii hore mar kale qarxay iska hor imaadyo taasina waxay dib usoo nooleysay doodii ku saabsaneed suurtagalnimada midooda afrika iyo qaabka ay washington ku bixin karto si loo xoojiyo doorka ururkan tallaabadani ayaa ka dhalatay falcelinta gudaha ah oo lagu tilmaamay shaki inkastoo beesha caalamka iyo heer gobolba ay soo dhaweeyeen waxaana qaar kamid a dadka deegaanka ay u arkayeen in jabhadda ay baadigoob ugu jirto sidii ay uga bixi lahayd qalalaasaha ciidan ee soo food saaray ciidamadooda qaarna waxay u arkaan guul laga gaaray dadaalka ay wadaan ergeyga maraykanka iyo sidoo kale inay fursad u tahay midooda afrika علم بارها يا قبيرك أريمة أفريقيا عبد الخضر محمد علي أي شيء إن جب هذا تكريجا وأركي إن أي نوتشي نيسو هرومركا لجا جاري وده حاجة ده وحناء الجزيرة أو شيء إن باقة تكريجا وياه تلما مهمة أو موتشي نيسو هرومركا لجا جاري هنانك وده حاجة كأك صعدة جبوت يصدق كلا إن ده ذلك إرجع أمريكا وقابل سنجس كأفريقيا ماك هامر وكوكا أي لبته دنا إن يجوجيان حيسد السيهورسة أي بلابين إن أي أمريكا لنقدان سد أو dhankiisana jamaal bashiir oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka nabadda iyo horumarka ethoobiya ee maraykanka ayaa sheegay in ku dhawaaqista jabhadda uu u arko inay tahay mid looga baxayo xaaladii cakirneed waxaana uu tilmaamay in aanay ku imaan nabad raadin iyo gorgortan sida uu hadalka u dhigay islamarkaana ay tahay in la raadiyo qaabkii looga bixi lahaa ismariwaaga iyo dib ugurashada maqaamka ciidan ee hortaagan ciidamada dowladda dhinaca kalena ilowaree diblomaasiyadeed oo afrikaan a ayaa al-jaseira u sheegay in sideeddii ilaa tobankii sebteembar uu dalka jabuuti shir ku dhex maray wakiilo ka socda dowladda ethoobiya iyo sidoo kale jabhadda tigreega kaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen midowda afrika iyo mareykanka kulankaasi oo ahaa kii ugu horreeyay in noociisa ahtan iyo markii uu dagaalka soo cusboonaaday afario labaatankii agosto ee lasoo dhaafay waxaana la hakiyay wada hadallo lagu doonayo in fursad loo siiyo dhinacyada inay ka tashadaan waxyaabihii looga hadlay intii uu socday kulanka mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay xukuumadda adis abaaba iyo jabhadda tigreega oo ku aadan wada xaajoodyadaasi sakiga deegaankaiyo soo dhaweynta caalamiga ah jabhada tigreeg waxa ay ku xaqiijisay bayaan ay soo saartay axaddii in ay diyaar u tahay ka qaybgalka geedi socodka nabadeed oo uu garwadeen ka yahay midooda afrika iyadoo aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay dowladda ethoobiya oo horay u xaqiijisay in ay ku dhegan tahay doorashada wada xaajoodka iyo sidoo kale in xalnabadeed lagu dhameeyo xiisadda in tallaabadii hore ee ay qaadeen aysan waafaqsaneyn taariikhdooda iyo sidoo kale qaabkii ay u san dagaalami jireen ee caruurta iyo magaalooyinka lagu bartilmaameydsan jiray wuxuuna sheegay in dariiqa etoobiya iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasada aysan ku kalsooneen hadafka jabhadda tigreega una arkaan mid khatar ku ah midnimada dalka dhinaca kale waxaa si caalami ah iyo heer gobolba loo soo dhaweeyey ku dhawaaqista jabhada tigreega ee wadaxaajoodka sidoo kalena madaxa guddiga afrika musafaki ayaa soo dhaweeyey ku dhawaaqista jabhadda tigreega wuxuuna bayaan uu soo saaray ku sheegay in horumarkan uu fursad u yahay soo celinta nabada ethoobiya musa ayaa ku booriyay labada dhinac in ay si deg deg ah uga shaqeeyaan sidii xabad joojin deg deg ah loo sameyn lahaa islamarkaana wadahadal toosa u yeelan lahaayeen hanaanka uu hogaaminayo midooda afrika oo ay ka qeybgalayaan saaxiibada caalamka oo ay ku heshiiyaan dhinacyada sidoo kalena xogayaha guud ee qaramada midoobey antony coters ayaa soo dhaweeya ku dhawaaqista wuxuuna ugu baaqay dhinacyadan in ay ka faa-iideystaan fursada nabadda oo ay qaadaan tillaabooyin lagu joojinayo colaadan mar qura inkastoo dadaaladan iyo rajooyinkan ay socdaan hadana dagaalada u dhexeeya t b lf iyo dowlada ethoobia ayaa ah kuwa soconaya islamarkaana aada u xoogan waxaana dagaaladan ayyihiin kuwa ku faafaya deegaano horle iyadoo tb lf na ay sheegayso inay la wareegtayba deegaano ka tirsan gobolka amxaarada dhinaca kalena amxaarada ayaa kumanaan askari tababar usoo xirtay kuwaas oo la doonaya in lagu biiriyo dagaalka ka dhanka ah tb lf waxaana ay u muuqataa dhinacyada inay colaada sii horinayaan xili la rajeynaya in nabad ay dhalato wadahadalkana uu miro dhalo t b l f ayaa ku guulaysatay mid ka mid a tiirarkii ay dooneysay markii ay ku dhawaaqaysay xabad joojinta halka dhinaca sababta oo ah waxay dooneysa inay duniada tusto in dhinacyada kale dagaalka uu ka soconayo halka dhinacoodii ay joojiyeen dagaalka